ilaaliya yaashu waxay ku boorinayaan ilaalinta duurjoogta laakiin maqnaashaha cuntada bulshooyin badan ayaa sheegaya in lagu khasban yahay in la ugaarsado ugaadha si loo noolaado dad badan ayaa waxaa soo food saartay gaajo daran ayaa kaymaha waxay u galeen si ay ugaarsadaan ugaadha duurjoogta ilaaliyayaasha iyo dowladda ayaa sheegaya inay tani qayb ka tahay baahida daran ee koonfurta suudaan waxayna muujinayaan mas-uuliyadda wadajirka ah si loo xaqiijiyo ilaalinta mustaqbalka ee ugaadha duurjoogta waxaana loo baahan yahay qorshe si loo joojiyo ugaadhsigana xadka lahayn ee sii kordhaya ee macaluushu ay sababta u tahay laakiin koonfurta suudaan waa waddanka ugu da'da yar dunida oo dhan ayaa waxaa hadhaya colaado 10 sano ah faqri daran iyo heerar gaajo oo daran ugaadhuna waxay markan cunto bilaasha u tahay dad badan oo cidna aanay ka horjoogsan karin guud ahaanba bulshada koonfurta suudaan ayaa waxay ka cabanayaan sicir bararka carkaha goosta iyo shilinkii dalkaasi oo aan waxba jirayn xasan barre ducaale c b a t v arkiisa